kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland isla markaana uu shir guddoomiyey afhayeenka baarlamaanka Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa lagu ansixiyey golaha wasiirada cusub ee uu dhawaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kulanka waxaa soo xaadiray koorumka 11 mudane oo baarlamaanka Jubbaland ka tirsan. Waxaa ansixiyey xukuumadda cusub ee 10 xildhibaan wax diidayna ma aysan jirin, waxaana ka aamusay hal xildhibaan oo keliya. Sidaasina waxaa ugu dhawaaqay in xukuumadda cusub ay ansax tahay guddoonka golaha wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Codeynta waxay u dhacday ee lagu ansixinayay xukuumadda cusub, koorumku wuxuu ahaa 11-11 waxay u codeysay ogol wax diidi male. Waxaa ka aamusay hal qof baa ka aamusay, marka sidaa daraaddeed xukuumadda cusubeed waa la ansixiyey oo ansax. Markii uu soo dhammaaday kulanka baarlamaanka Jubbaland ay maanta ku ansixinayeen xukuumadda cusub ee Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka Jubbaland xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye, kaasoo sheegay in ajenduhu ahaa ansixinta xukuumadda cusub, sidaasina lagu ansixiyey magacaabista golaha fulinta oo uu awood u siiyey dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa 4 qodobka 72 faqradiisa 5aad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo inay hawlgalaan xubnaha golaha fulinta ee Jubbaland oo ee uu magacaabay madaxweynaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu u gudbinayaa guddoonka golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Jubbaland codsi ansixin xubnaha golaha fulinta ee uu dhowaan magacaabay. Wuxuu madaxweynuhu rajaynayaa in golaha sharci dejintu tixgeliyaan codsigiisa isla markaana ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada. Maanta kalfadhiga 3aad fadhigiisa 5aad maanta taariikhdu tahay 2 koorumku wuxuu ahaa 11 waxaa u codeysay 10 ogol bay ku codeysay, hal xildhibaanna uu ka aamusay. Sidaa darteed xukuumaddii sidaasay ansax ku tahay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhaweeyey ansixinta golahan wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay. Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City, Jowhar.